joogo kaan ci suma ada rasmi da barke ka jabtay baaran ma xaqo da ada marka sabdalu wax ka jabtay wallahi gaariga marka arka xoga an wa qarax magaal sawkiis gabra iso dirto wa ka saa en waxay u dhahde shil ka saaso u dhac Buto jana. Marka waxaan idin wada adeeg degdeg ah oo hadal soo sheegay rasmiyadaas iyo gabadha kale saaxiibteeda baro inay shil gaare ay galeen xilli ay Mombasa ay ka bixeen in Nairobi ay aadeen Nairobi xilli ay ku soo laabanayeen adiga galabtii 12 saac ayaa gaarigooda shil galay marka warbixin dheeraad ah ayaa soo baxay marka shilka gaari sidoo u dhacay dadka qaar youtuberada qaar waxyaabo khaladaad badan ayay sheegeen laakiin balse laakiinse ma aan xaqiiqda jirto sidaas waa kana waxaan idin wadaa xaqiiqda jirto horta balse laakiinse waa kana intaasan bixin kahor shirka intaasan dhicin kahor waa kana ayagoo damaashada ayda iyo saaxiibadeeda hawl marka masha Allah madam lugu jiro xil ciid oo damaashad ay tahay ee damaashad ay imaadeen Nairobi ay imaadeen ee Mombasa ay socdeen gaarigood ayaa qadar Allah ay ku dhacday shil ay galeen marka waxaan soo sheegay xaqiiqda ay tahay rasmi in xoga dhaawa xoga isku culus aan culseen oo xoga uu soo gaaray balse laakiin xaqiiqda rasmi ah wii lama hayo balse labadooda macnaa ilaa hadda macnaa waxaa xoga rasmi in dhaawacyada xoga uu soo gaaray gabadha kale tan xaalkeed xoga inuu khatar iska yahay ayaa la soo sheegay balse waatana Rayan Bijaj oo Nairobi isla joogaan oo rasmi oo kabar hayso oo la hadashay telefoonka ayada ayaa wixii xaqiiqda ah jiro oo sheegaysa waa kana Rayan taaban rasmi maxaa ku dhacay baara maxaa ku dhacay baba shilka maxaa ka jiro gabdhii maxaa ku dhacay adduu wax dhan jecel idinka een rasmi baara waa isla markii telefoonkii maxaa la dhahay oo rasmi uu dansanay een baarkeedana uu dansanay qofkii nambarka uu dansay waxaan lagu sheegay waa jahwareer meela wax ka bilaawdana aad aqoon shiba iska dhahay een dadku u dhawaaya la xiriiray een and then sidii maxaa la dhahay isku hel marka een dadka qaar xumaatay faafinayeen anoo meeshii dukaanka joogo dadka qaar intii soo caday rasmi dhabarkay ka jabtay baarana maxaa ku dhacay dhabarka saldhaw lagu heli ka jabtay wallahi waa isku naxay gabrihi gaariga marka arka xoga an waa qarax magaalada sawirkiis gabra iso dirto waa ka saa een waxay u dhahde shil ka saas u dhac amal gabdhihi mid gaariga lugaha ka qabtay midna dhabarka ah wax ka gaaray shiba iska dhahay een oo hadalada confirm muhiimin maa amela la qar la nusuf dhisto gabdhihi horta alxamdulillah way caafimaad qabaan wax damage ma soo gaarin only rasmi zaaid u naxda rasmi markay naxdana naqas ka ku cishoon only intaas isbitaalka saasa lagu geeyey dadka qaar dhahay isbitaala la geeyey isbitaala la geeyey wallahi waxaa la dhahay dhawaqna meel dhow maxaa la dhawaqna meel dheer ku dhaca dhagaxna meel dhow ku dhaca that's true sababtoo ah hadalkan intee kala joognaa Nairobi iyo Garissa isku dhow yihiin laakiin isla markii wax dhaceen isla markii waa la maqlay alxamdulillah sadaqadooda ku furteen gabdha doorooyin iska bixiyay sadaqa iska bixiyay sadaqadiina maanta ku furteen gaarigii saas maqlaa daaba nooshiina alxamdulillah waxa la sheegay wallahi waa dambi online alxamdulillah ka wal walaal gabdhaas alxamdulillah way caafimaad qabaan u soo ducee idinkana okay marka arintu waa sidaas dad badan waxaa jira oo youtube lay ah oo dhahay rasmi ma xogay ka jabtay gabadha ka jabtay lugaha ka jab Allah ma aan arintaas ma rasmi jug way soo gaartay
بل سلاكيسة أنت جبتان كذبك يشغل محق جبت معه استغفر الله سكله إله رعب صدق قف محق جبنا معناها وادب إبزايد أهوى سرير ودم قف قرورة محق وسكيب بدنيا جود كله هرتوارون لوه هي أي واحد جن الله بل سلاكي حقيقة رسمي أهولي ما جرت واحد صار شيء نقول مجلاتين سعدها صار صعد أي رجلنا إن شاء الله إن wixii kasoo baxo aan idin la wadaagno marka waa sidaas arinta marka la soo dhaceeyo insha Allah shil walba waa qadar qadartan kun sun in ka badan ay gaabin tahay calaasho wada marka ku jirta shil walba lagu qoraa oo ku dhahay maanta rasmi saaxiibadeed xubbaahin duco in la soo dhaceeyo insha Allah wixii xog rasmi ahna dibdambo waa la maqlaa ilaa laazim shil ciyaar macaan gaarigo sidoo kale xadba arinta raayinta badan way idin tusisay la gaarigoodan sidaan ay u noqdo u jeedo marka gaariga sidaan oo noqday dadku meesh ku duran ilaahay xayti xayis noole waa ilaahay daro waxmaan u badbaadina balse laakiin xaqiiqda waxay tahay isbitaalka waa loo tag balse laakiin faahfaahin kale dheeraad kale ma jirto wiil soo bixin laakiin wixii soo baxo dib dambe ayaan idin ku soo codsiin doonaa insha Allah balse laakiin waxa la sheegay rasmi badi rasmi ayaa waxa la sheegay in xogaa jug yar ay soo gaarto oo xogaa dhaabaceed isku fiday gabadha kale laakiin wali wax war laga haysa akhbaar qof waxa sheegay malmuhiin laazim xumalana in xogaa dibkeeda uu u darin yahay waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaahay inuu goobtooda u dayo oo ka dhigo mid yar insha Allah aan la soo dhicin meel waa joogto insha Allah ilaahay eegana dibkaas wax weyn uu u dhigo ilaahay ha u samsameeyo ilaahay ha u soo dejiyo caafimaad insha Allah ilaahay wax weyn uu u dhigo ayaan rajaynaynaa insha Allah waa dad walaal waa dad walaalihiin aan mid ah insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya meel baa joogtaan inaan u soo dhicin si kal ilaab qalbiyeed niyad ahaan ila qofka walaalka marka wax uu ku baahan waxay tahay marka dib haasto insha Allah dibaatada Allah ka qaada caafimaad degdeg ahna Allah siyo dibkooda iyo dibtooda waxaan dadkan sheegayaan Allah ma u dhigay mid sam oo fudud Allah u dhig ayaan rajaynaynaa insha Allah meesha aan soo gowgoweynaa fiidiyowga kulay wixii kale soo baxo laazim war waa soo baxo kulay wixii kale soo baxo dibdanba ayaan idin wadaagi doonaa insha Allah saragtan waxa soo dhigay fiidiyow wixii aan balaale assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh انا وجيت عايز